aan soo dhawaada walaalayaal aad baan idiin salaamayaa reer Soomaaliland. aan waxaad moodaa aan baasha beenta la yidhaahdo haddii lagu celceliyo dadka shacabkii run bay moodayaan, haddii lagu celceliyo run bay moodayaan. waxaad moodaa dadkeennu inay yihiin dad wixii la doono loo sheegi karo, wixii la doono loo sheegi karo. caawa, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Soomaaliland ka dhacday oo haddii bidankiisa leeyahay aniga igu dhacday, oo in badan aan ku dhaafiyey qarannimada, in badan aan qarannimada ku dhaafiyey. La war qaran baa horta inta qarankaasi guul gaadhayo ka aamus, dembiilayaashii dhibkaa geystay ka aamusaan lahaa. laakiin maalin walba marka tiifiyada been laysla soo taago oo nimankii duruubta waaweyn jamhuuriyadda Soomaaliland ka galay, nimankii qarankan dunuubta la og yahay cadcad ka galay, ee haddii bedankiisa leeyahay dhibaataday geysteen guri walba ay gashay, ayaa haddana maalin walba intay tiifiyadaysa soo taagaanba waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan oo nagu yidhaahdaan Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin baa dembiilayaala oo dadka tacaddi ku haya oo dad baa la xilxilayaa oo dad baa la dhibaataynaya. walaalayaal, caawa, waxaan ka hadlayaa ninka leeyahay xirsigaab ee dembiilaha ah iyo nin lagu soo dhaweynayay xisbiga Wadani oo isaguna dembiilo labaad ah oo Cabdo Ayir la yidhaahdo. labadaa nin dembigay iga galeen baan caawa ka hadlayaa, ama Soomaaliland ba ka galeen. horta Cabdo Ayir waa nin xirsi iska wataayo dhiira oo isaga u shaqeeya. waxaan arkayay nin mar dhaweyta ammaanaya oo reer miyiya oo reer daahira oo ninka aada u ammaanayaan arkay, aada u ammaanaya oo aan isiri talo ma lacag baa lagu soo siiyey ammaantiisa. ileen Cabdo Ayir maaha nin ammaan mutaystaye, intuu xilka hayeyna dhibaatadu reer daahir u geystay baynu ognahaye. talo ma lacag baa lagu soo siiyey, waxaan isi lacag baa ninkaa lagu soo siiyey, wax kale laguma soo siin. haddaba beenta runtu markay ka daba timaado dee been unbay noqonaysaa. labadii kun iyo laba iyo tobankii waqtigii dowladdii Axmed Siilaayo waxaa dhacay dil fool xun oo haddii bedankiisa leeyahay walaalkay loo geystay oo saldhig burca ka dhacay. dilkaa foosh xunle waxaa geystay oo gacantiisa weliba ku fuliyey ninka leeda xirsigaab. Cabdo Ayirna wuxuu ahaa baro saabkii ama madaxweynihii gobolka Togdheer buu ahaa, oo wuxuu ku taageeray oo ku garab galay oo ku duudsiyey dilkii halkaa ka dhacay foosha xumaa. maantana intii tiifiyadaysa soo tumaan ayaa waxay leeyihiin tacaddi baa dhacaya, tacaddi baa dhacaya bay leeyihiinoo dadkii baa tacaddi lagu hayaa. waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliland, waxaan xukuumadda u sheegayaa, waxaan Soomaaliland u sheegayaa, ninka xirsigaab la yidhaahdo iyo Cabdo Ayir waa laba maadhar weeye, waa labada nin ee nin xidhan oo labada lugood iyo labada gamcoodba ka xidhan intay qolkiisii ugu soo galeen iyadoo aanay maxkamad marin, iyadoo meel kale iyo cadaalad aanay geynin. intay nin labada gamcood iyo labada lugoodba ka xidhan oo saldhigga ku jira inta loogu soo galay baa wallaahi oo billaahi oo tallaaxi si gacantiisa ku dilay. dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen in ninkaas inta loo yimi
سيفولحون او بلاذا لماذا كبحسن او دن لماذا كبحسن انت العيكيي الكهنة اللي قصود دادي ارنكا حفظ سبال سمية مركو برس مركوها ريس الوساراها إساقو كفا إذي سنية أحمد سيلايو إيو وقتكي هلاي وحوها إستا حرسي إنان أرنكا أنا لصعون بوها إستا وإيها دول لصعودو وأوغي هاي ومد اسم سهور تاقين عدار الدرانا كما هالين إساق الله ما يابين وحان لا يابي ninkii madaxweynaha gobolka Togdheer ahaa ee bara saabka ahaa ee Cabdo Aayir ahaa ee ninka reer daahir ahaa ee reer daahir ba gabigoodaba isagu ka joogay meesha dawladdaaba ku jiray wuxuu qaatay inuu walaalkay duudsiyo oo odayaashii u hanjabo oo iyadoo dhaqaatiirti cadeysay in ninka xirsi dilay oo isagoo leh yacni nin inaadeerkay buu dilay isagoo leh aadde oo bareeray lixinigu le waa nin tol lehe aadde ilan anigaygama xiniyo badne wuu iga tol wanaagsan yahay ayuu ku garab galay oo ku taageeray oo walaalkay ku duudsiyey markaas rabaa inay i xayeysiyaan maanta igu yidhaahdeen Cabdo Aayir ba Cabdo Aayir ba waxaas ahaa waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa sharafta leh waxaan reer Soomaaliland u soo jeedinayaa dilka foosha xun leh ee inta la sameeyey la duusiyey raggii geysteena uu yahay xirsi xirsi gaab ninka la yidhaahdo ee dembiilaha ah ee aan keligay dembiga gelina ciise muuse iyo ninkii wasiir ku xigeenka gurigiisa ku duulay ee nimanka ciise muuse ku laayay ee guryaha habeenkii u dhici jiray RRU-da u kaxaysan jiray isagoo isku halaynaya inuu tal wanaagsan leeyahay oo garab taagan oo gardarada ku taageersan geysanayay ayaa maanta raba intuu annaga isoo kaayo hortaagay inuu yidhaahdo muuse bixi baa dembi galay xirsi oo dembiila tahay intaad nooshahayna wallaahi maanan ku cafiyaynin taariikhduna inaan ku cafiyaynin waay haddana adiga tol wanaagsanayn adiga iyo kii kugu gargaaray ee Cabdo Aayir ee dilka walaalkay raallida ka noqday ee kugula socday nin reer cawa sarreeyay intuu halkaas soo fadhiisto oo aanu saddex kala tirsanaa kuma ammaaneen kula yaabi maayo ina jirdow waayo waxaad og tahay waxba kuma yeelaan Soomaaliland ama sharci baa ama dunida sharci baa lagu kala baxaa oo sharci baa qofka difaaca ama tol baa difaaca ninku tol buu leeyahay oo tolkiiba dee wax la leexinayo kuwa kugu jira maahe waa kuwa lagula garbar taagan yahay dee tolkaaba ku difaaca tolkay waan ogaa tamaanta dhacday ee ay sameeyeen ee weliba kuwii dilay ay maanta ii ammaanayaan waa midan ogaabahay wuxuuna haddaad ogtahay waxba kuma yeelaan ninkaa dhintay baan wallaahi 2011 baan halkan ugu yimi 2010 baan London ugu yimi markaasaan anagu gurigiisa wada fadhina ilaahay wuu og yahay qiyaamana waa la qabsanayaa waxaan ku dhahay Cabdow reer cawa sarreeya dad inoogu xiga waa ninkan ammaanaya reer cawa sarreeya weeye waa ina jirda weeye lacag la soo siiyey iminka lagu soo siiyey maantiisa iyo kaahin cayidiisa lagu soo siiyey iyo inuu bahalkii annoo ammaano waxaan ku yidhi Cabdow horta tol waxa inoogu dhow baan ku yidhi reer cawa sarreeya wallaahi baan wax kale ku odhan haddii maanta layna dilo iyo haddii aynu wax dilo labada midna inoo hiilin maayaan niyo waxaan rabaa inaan xidid adag dabada geliyo hadalkaasaan ku yidhi hadalku ku jawaabayna waan garanayaa iyo qosolkiisii jalmadu waan garanayaa marka horta waxaad ogtay waxba kuma yeelo oo inaan ma garanaysa tol la'aani de ay jirtay waan ogaa laakiin waxaanan islahayn kuwii dilka geystay bay anti TV-ga soo fadhiistaan bay ku ammaanayaan oo weliba waxaan ahayn ku sheegayaan